ururkaas suxufiyiinta ee maab ayaa magaalada garow ee kulan kula yeeshay guddiga xalinta khilaafaadka puntland. warkaasi waxaa garow ee ka soo diray wariyaheena cabdiraxiin xuseen xasan ceenaawe. kulankani oo ahaa mid looga aaninsanayay sida wada shaqayn dhabaha ay u yeelan lahaayeen saxafiyiinta iyo guddiga xalinta khilaafaadka oo uu soo qabanqaabiyey ururka saxafiyiinta ee puntland ee maab ayaa ka dhacay xarunta baarlamaanka puntland. gudoomiyaha maab maxamed daahir warsame ayaa sheegay in saxafiyiinta puntland ay dhexdhexaad ka yihiin doorashada la filayo inay dhacdo 8 Janaayo 2019. wuxuuna sheegay inay indhaha ku hayaan waxa ka soo bixi kara guddiga xalinta khilaafaadka, isagoona sheegay in saxafiyiinta aysan indhaha ka laaban doonin haddii ay wax qaldan soo saaraan guddiga xalinta khilaafaadka. guddiga saaka waxaan ugu nimid inaanu maxaa la yidhaahdaa ka hog wareysano shaqada ay hayaan, marka horena uga mahad celino baaxadda iyo maxaa la yidhaahdaa hawsha intay tiro la-eg tahay. aanuna u sheegno in maxaliya warbaahin ahaan haddaanu nahay mas-uuliyad ay naga saaran tahay dhegaha iyo indhaha puntland shacabkeedii aanu matalno. guddiga aanu waxaweye ku bogaadino inay waxaweye broseskan hadda ay ku jiraan iyo kala saaridda iyo kala xulista ay ku jiraan inay ilaahay uga baqaano oo maxaa la yidhahdaa si cadaalada dadkan maxaa la yidhahdaa loogu adeego oo loogu maxaliya loo kala saaro. guddiga waxaanu u sheegnay inaanu waxaa weeye haddii ay waddadii saxda ahayd oo loo doortay loo magacaabay lama dooran loo magacaabay oo loo idmaday ay uga soo baxaan inaanu taageero iyo hiil la garab taaganahay. haddii broseskaasi ay wax ka khaldamaan ama ay sidii loogu talagalay ay noqon weydaan, haddaanagu daawadayaal ka noqon mayno filinka haddii rabiidmo, mas-uuliyad baa naga saaran. waanu ka soo baxaynaa, waanu sheegaynaa, fartaanu ku fiiqaynaa ciddii wax khalada iyo meesha maxaa la yidhahdaa wax ka khaldameen. puntland waxaa la yidhahdaa 20 sano dowlad tahay. saxaafaddeedan waxaan rabnaa inaanu muujino inay tahay saxaafad mas-uuliyad si waxaa weeye ku dheehan tahay iyadoo anshaxa dhowraysa iyo maxaa la yidhaahdaa madax banaanideeda ay uga shaqayso puntland aynan farta ku fiiqi karto haddii wax khaldamaan, haddii wax saxmaana ay bogaadinayso oo maxaa la yidhahdaa markasta taageero ay helayso si waxaa weeye wadajir looga shaqeeyo xasiloonida iyo maxaa la yidhahdaa horumarka puntland, hanaankaasina waxaa weeye doorashadanina ay si wacan loogu dhacdo. caaqil cismaan ismaaciil barre oo ah gudoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka puntland ayaa warbaahinta uga mahadceliyey doorka ay ka qaadanayaan tabinta doorashooyinka, isagoona sheegay in mas-uuliyadda saaran ay ugu soo bixi doonaan si cadaalada. aada iyo aad baan uga mahadcelinaynaa runtii qolada saxaafadda wada shaqaynta aada iyo aada u qiimaha badan oo ay bulshadooda u hayaan, midday annaga nala garab taagan yihiin oo runtii aada iyo aad baan uga mahadcelinay mar laba koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. annaguna waxaan bulshada u sheegaynaa sidaan in badanba hore ugu sheegnay, masiirkan naloo dhiibay nalama aha mid fudud iyo mid culus inuu yahay. bulshada puntland ay nagu eeganayso ay annaga noo jeedo waxa aanu soo saaro inuu noqdo wax bulshada khalkhal geliya iyo wax bulshadu ay mahadiyaan. waxaan allah subxaanahu watacaala rajaynaynaa inuu nagu sugo sida xaqa ah, cadaaladda ah, ummaduna ku qanci karto, dowladna ay ugu dhismi karto. iyagana waxaanu runtii mar walba u soo jeedinaynaa inay si saxa aanu wada shaqayno oo aan isla afkarannay maanta. runtiina dee shaqadaani waad ogeydeen qaybo badan bay leedahay, oo waxaan u malaynayaa feeskii koowaad wuxuu ahaa in aanu qabanno dokumentiskii xubnihii baarlamaanka beelu ay soo xuleen oo ka tiro badan intii puntland ay ku shaqaynayso baarlamaankeedu ahaa 66 ahaa. taas way noo soo dhammaatay falilaahi alxamdu. hadda waxaanu gelaynaa tii khilaafaadka iyo kala gurka, iyaduna insha allah waxaan rajaynaynaa sida ugu quman oo ugu toosan inay noogu soo dhammaato. cabdiraxiin xuseen ceylaawe, somali cable, garowe.